maxaad kala socotaa sami qaybsiga guud ee xukuumadda Soomaaliland sidee loo qaybsadaa awoodaha dawladnimo dhaqaale shaqaale iyo maamul ee Soomaaliland ma loo siman yahay Soomaaliland mise jirtaa waqti xaadirkan Soomaaliland la wada leeyahay macnaha uu xambaarsan yahay erayga Soomaaliland la wada leeyahay ayaa ujeedkiisu uu yahay in la helo Soomaaliland loo siman yahay awood qaybsigeeda shaqada shaqaalaha awoodaha dhaqaalaha mashaariicda xilalka iyo guud ahaanba ka faa'iideysiga wax soo saarka iyo khayraadka uu dalkani lahaa haddaba barnaamijkan kooban ayaad ka heli kartaa jawaabaha su'aalahaasi wax badanna kaga baran kartaa xaqiiqada dhex taalla Soomaaliland iyo aafada ku habsatay awood qaybsigii qarankani la wada lahaa maanta ka hor kana dhigtay Soomaaliland dukaan albaabkiisu uu furan yahay xaafad gaara oo keliya xaqiiqooyin dhab ah iyo xoga cadeymahooda wata ayaanu halkan idinku soo bandhigaynaa taasi oo qayb ka ah sababaha keentay in iimaanka Soomaalinimadu uu hoos u dhaco labadii sano ee u dambeeyey sida ay toddobaadkii hore shaacisay urur sheegay inay daraasad ku sameeyeen gudaha dalka waana dhicada sahayatay midnimada iyo wadajirkii bulshada Soomaaliland oo u fool eg miday sii wiiqayaankuii loo dirsaday daryeelkooda danna aanay ka lahayn haddaba barnaamijkeenani waxa uu diiradda saari doonaa saamiga beeluhu ay ku kala leeyihiin sida wasaaradaha hay-adaha dawliga ah annaga oo mid mid isu dul taagi doona wasaaradaha dalka iyo sida loo kala badsaday yaa qatan yaase wada qaatay wasaarada qoysas iyo sheeb kuwa deegaana gaara lagu quudiyo waafada qabjabka ku riday da'yartii dalka ee sababtay inay yaraato lixa jecladii barbaartu ay ka lahayd dalkooda hooyo ha u joojin iyo ku jiqsiidu haynoo joogtee bal aynu eegno jabadkii la wada dhistay xagga uu jeesay iyo sida loo kala jaxaastay qaybta ugu horreysa ee toddobaadkana waxaan ku soo qaadan doonaa muraayadda qaranka laga daawado ee madaxtooyada haddaba madaxtooyadu ma tahay madal kulmisa bari iyo galbeed iyo masraxay wada fuushan yihiin dhammaanba bulshada Soomaaliland miyaa loo siman yahay dhinaca saamiga mise waa lagu kala sadbursaday toddobaadkan xaqiiqooyin ku saabsan madaxa iyo shaqaalaha madaxtooyada ayaanu barnaamijkan idinku soo bandhigaynaa madaxtooyada Soomaaliland waxa ay ka mid tahay wasaaradaha aan wasiirka la shaacin lahayn balse ay wasaarad jirta oo dhisan waxayna ka mid tahay iyadii wasaaradda duulistuba labada wasaaradood oo ismaamula si aan wasiirra lahayn madaxweynuhuna uu sida gaarka ugu maamusay deegaankiisa madaxtooyada ayaa maamusha dakhliga ugu badan ee dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland shaqaalaheeduna waxay ka mid yihiin kuwa qaata mushaharaadka ugu badan ee dalka ee dawladdu bixiso ugu horreyn labada mas-uul ee madaxtooyada ugu sarreeya waa madaxweynaha qarankan iyo agaasimaha madaxtooyada oo labaduba isku xaafad ah balse taasi ma aha arrinta xiisaha leh aynu eegno saamiga reeruhu ku kala leeyihiin maamulka iyo shaqaalaha madaxtooyada beesha ay ka soo jeedaan madaxweynaha iyo agaasimaha madaxweynuhuba waxa ay ku leeyihiin madaxtooyada agaasimaha maamulka lacagta madaxtooyada agaasimaha warbaahinta madaxtooyada agaasimaha xiriirka dadweynaha agaasimaha libka madaxtooyada khasnajiga guud ee madaxtooyada agaasimaha ku-xigeenka koowaad ee shaqaalaha madaxa xiriirka imaaraadka iyo madaxtooyada xogayaha guud ee madaxtooyada xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha madaxa dib u dhiska madaxtooyooyinka madaxa caafimaadka ciidanka madaxtooyada taliyaha ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada taliyaha gaarka ah ee ilaalada madaxweynaha saddex la darawale madaxweynaha agaasimaha kafateeriyaha madaxweynaha iyo saddex iyo konton shaqaale hoosaad oo madaxtooyada ka mid ah galbeedka burqo ayaa iyaguna waxay ku leeyihiin madaxtooyada agaasimaha waaxda IT-ga afayeenka madaxtooyada iyo hal wiil oo ka mid a shaqaale hoosaadka madaxtooyada halka gobolka soolla iyaga ay madaxtooyada uga soo xaadiraan agaasimaha xisaabaadka ciidanka madaxa golaha wasiirada iyo hal qof oo ka mid a shaqaale hoosaadka madaxtooyada bariga burqo ayaa iyaguna waqti xaadirkan waxa madaxtooyada uga hawlgala agaasimaha gaadiidka ku-xigeenka xisaabaadka iyo 17 shaqaale hoosaadka madaxtooyada ah gobolka awdal waxa iyagana madaxtooyada ka jooga khasnajiga ciidanka madaxa dhismaha yaryar iyo 4 shaqaale hoosaadka madaxtooyada ka mid oo ka hawlgala xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ee madaxtooyada gobolka baran iyagana waxa ka jooga 2 qof oo shaqaale oo keliya degmada axmed dhagax iyo balli gubadle waxay ku leeyihiin madaxa caafimaadka shaqaalaha xogaya ku-xigeenka madaxweynaha iyo 3 shaqaale hoosaad qalqalisahan madaxweynaha iyo beeshiisa ayaa waxay madaxtooyada ku leeyihiin 117 halka bariga burcane qalqalisahan ay noqonayaan 414 galbeedka burqo ayaa iyaguna ah 202 gobolka awdal waa 404 gobolka soolna qalqalisahan waa 403 degmada axmed dhagax iyo balli gubadle guud ahaan waa 405 gobolka baran ayaa isaguna hawlwadeenada uga hawlgala madaxtooyadu waxa ay yihiin 100% kaliya
وحين تاسي دير مشاريق داي مدح توية دو بيحسو وردمان تود بكوو بربرو داية انتلوغ يهين آفر يطوان مشروع والله بادي سندو دي ودن بيهي مدح توية دو بيحسي وحاقاتي لبي يطوان كمي دي مدح وينها هي قويسكيسا مشاريق دي اللو اغادي عصبة دي مدح وينه قادة تيس لمركان ملايين تا دولار لغو بيحيي وحاكمي دا مشروع عطي مرتقي دان كاسا ورد دي مدح وينها هي حفيسي دا لصورو هي خان دراسي دا بوراركا ولا سيي عبدي يوسف آر مدح الشركة دا ساقل شاد soo dejinta shidaalka diyaaradaha waxa kooto loogu xiray Mustafa Mujahid gacma dheere oo qabay inanta qurada madaxweyne Muuse Biixi soo dejinta qalabka ciidanka sida dareeska waxa haysta oo sanad walba keena wiilka madaxweynaha Maxamed Muuse Biixi Cabdi mashruuca IT ga oo lagu mideynayo xogaha dawladda lacag badan ay ku kacday waxa qaatay wiilka u dhalay madaxweynaha walaalkii dhismaha xarunta kaydka taariikhda qaranka oo laga hirgelinayo khayriyadda Hargeysa waxa baadifad loo siiyay dhalinyaro la sheegay inay la soo shaqeysay madaxweynaha xilligii ololaha balse u badan qaraabada madaxweynaha waxana xusid mudan in la sheegay in mashruucaasi la siiyay ciidamada militariga muuqaalka dhabta ah ee ay leedahay madaxtooyada qaranka looga arrimiyo ayaa kan idin muuqda sawirkan ayaa dhalay 28 sano